بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waxaan halkan rabnaa inaan kusoo gudbino xaaladda galmudug gaar ahaan degmada Gurceel ay ku sugneed berihii u dambeeyey. marka hore waxaan shacab weynaha reer galmudug uga tacsiyeenaynaa dhibaatadii ka dhacday degmada Gurceel. waxaan si gaara ugu tacsiyeenaynaa shacabka degmada Gurceel dhibaatadii ka soo gaartay duulaankii hubaysnaa ay ku soo qaadeen ay ku qabsadeen kooxda hubeysan ahlu sunna wal jamaaca magaca wanaagsan adeegsata balse aan sidaas ku shaqaynayn ay deegaanadoodii uga kiciyeen guryahoodii uga barakiciyeen. aada iyo aad baan runtii arrintaas uga tacsiyeenaynaa shacab weynaha shacabka degmada reer Gurceel dhibaatadii ka soo gaartay. guud ahaan meeshaa dhibkii ka dhacay intii ku dhimatay waxaan ilaahay uga baryaynaa in ilaahay u naxariisto, intii ku dhaawacantana ilaahay u boogadhayo. runtii aada iyo aad annagoo arrintaas uga xun uga tiiraanyeysan shacabkeenii degmada Gurceel duulaanka abaabulan loogu soo qaaday guryahoodii looga dhigtay dhufeysyada iyo xeryaha ciidamada looga barakiciyey. waxaan rabnaa inaan halkan uga dhawaaqno kasoo saarno guddi ka kooban xubno golaha wasiirada iyo maamulka degmada Gurceel oo aan u xil saarnay inay wixii gargaar iyo caawino ah ee galmudug ay awoodo la gaaraan dadkaas jilicsan, waayeelka, haweenka, caruurta ku dhibaataysan geedaha hoostooda xilli adag oo ay jirto runtii xaalad ay deegaanka ka jirtay. markii horeba deegaanku iska ahaa deegaan abaar xilli jidaala ku jira walow dee roobabna haddana ay hadda ku da-een oo roobabkiina ay saameeyeen dadkii. guddigaasaan xil saarnay. waxaan ugu baaqaynaa dadka reer galmudug dal iyo dibad meel ay joogaanba inay caawiyaan walaalahooda dhibaatadu ka soo gaartay kooxdaasi dhibaatada ay geysatay oo u soo gurmadaan. sidoo kale waxaan dowladda federaalka iyo hay-adaha gargaarkaba ugu baaqaynaa inay gacan ka geystaan xaaladda bani aadamnimo ee ka jirta degmada Gurceel. intaas kadib waxaan rabnaa goobaha caafimaadka iyo isbitaalada inaan iyagana farno dhammaan mas-uuliyiinta iyo howlwadeenada in si dhaawacyada loo wada adeego service simanna loo sameeyo iyadoon dhanna loo eegeyn. maxaa yeelay dadka waa dadkeenii, kuwa la qalday ee loo sheegtay ama loogu gabanayo magaca diinta islaamka loogu been abuuranayo iyadoo dana gaara la leeyahay, iyadoo la doonayo damac shaksi ah ama damac aan ka turjumayn diin iyo dan iyo dowladnimo toona in dadkiina lagu qaldo oo la yidhaahdo waxaan nahay ahlu sunna wal jamaaca. ummadda soomaaliyeed ayaa ahlu sunna wal jamaaca ah. koox si gaara inta u adeegsata ku samaysanaysa ama ku gabaadsanaysa dan gaarana dadku waa u jeedaan. intii la qaldana waxaan leenahay xaqa iyo wanaagga iyo maslaxada allah tusiyo. taa goobaha caafimaadkana waa sidaas. si aad la socotaan beryahan waxaa jira dad uga hadlaya ama marin habaabinaya shacabka reer galmudug iyo shacabka soomaaliyeedba iyagoo ka leh u gudbinaya fariimo ay ka leeyihiin dana qalloocan oo aada iyo aada u jaban. mowqifka dowladda galmudug horena waa u caddaa, haddana waa cadya. waxaad la socotaan 22 beri inay fadhiyeen kooxdaas hubeysan ee duulaanka ah soo qaaday degmada Gurceel inay qabsadeen. waxaan intaa u gudbinaynay
ka codsanaynay jiha kasta u marinaynay inay ka baxaan degmada Gurceel dadkana u daayaan nabadooda xasiloonidooda iyo dowladnimadooda wixii ay qabaan oo tabashaana ay si nabada ku sheegtaan oo joojiyaan qoriga iyo xoogga taas bedelkeedii waxay qaateen inay dhufaysyo iyo xariiq ciidan ka dhigtaan degmada Gurceel ayna qorsheeyaan inay qabsadaan deegaano cusub oo hadda xasiloon dowladda Galmudug waxay ku qasbanaatay markaysan wax aysan istaajinayn dhibaatadooda inay isdifaacdo taasna dowladda Galmudug shacabkeeda iyo dadkeeda ku matashaa maxaa yeelay waxay duulaan ku yihiin dowladnimadooda nabadooda cadaaladooda iyo sharcigooda iyo wajirkooda waxaan caddaynaynaa oon ku celinaynaa mowqifka Galmudug wuxuu yahay qof kasta muwaadin kasta oo reer Galmudug oo tabasho qaba inay dhagaysato la fariisato laga qanciyo wax kasta uu xaq u leeyahay ama uu tabasho u leeyahay uu tabanayo waxaynan dowladda Galmudug marna aqbalayn shacabkeeda iyo dadkeedana ku hogaamisaa xoog hub iyo qori caaradiis in dad iyo deegaanta lagu qabsado lagu kala gooyo Galmudugna lagu dowladnimadeeda iyo sharciyadeeda lagu soo duulo sidaasna damac shakhsiya lagu xaqiijiyo manaasib iyo kuraas lagu raadiyo in la shito xaaba laga dhigto dhalinyaro reer Galmudug oo qiimo badan taas ma aqbalayso Galmudug mana jirto meel ay ka socoto adduunka ay ka shaqeynayso waxayna Galmudug kala mid tahay shucuubta caalamka kala mid tahay shucuubta Soomaaliyeed kala mid tahay mana jideynaysa Galmudug wada xun oo Soomaali u horseeda dariiq madow intaas taas uga baxo waxaan la soconnaa dhinacyo gadaal ka taagan dhibaatada Galmudug gaar ahaan Gurceel ka socota oo dacminaya oo gacan siinaya oo Soomaali iyo ajnabiba leh aad baan uga xunna in maanta 2021 aan aragno si raqiis kaas dad u fakaraya oo dhibaato uga shaqeynaya deegaan iyo dad walaalahooda iyo dowlad goboleed walaalahooda waxaana inta u dhaafimayno cadeymaheedii haynaa mar kale aan ka hadlaynaa waa soo bandhigaynaa si cad insha Allah ugu dambeyn bulshada reer Galmudug dhammaanteen waxaa noo taala inaan gacmaha isqabsanno howlo waaweyn oo hor yaallan aan gudano oo koow ka tahay la dagaalanka argagixisada oo laba tahay in ay dalka ka dhacdo doorashooyinkii heer federaal nagama leexinayso wadada nagamana duwayso inaan la dagaalano argagixisada iyo inaan doorashooyinkii dalku sidii lagu talagalay uga dhacaan insha Allah taala waxaan soo rajeynaynaa soo daarmaynaa guul wada jir iyo midnimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.